degmada gudmo biyaha soo dhacda galbeedka gobolka sanaag waa degmo ballaadhan oo xukunta in ka badan 14 tuulo waxaanay degmadani caan ku tahay khayraadka biyada xabkaha faleenka iyo udugga waxaanay gebi ahaanba ka baxa qaybaha kala duwan ee biyada sida moxorka maydiga iyo weliba malmalka sidoo kale waxaa degmadani ka baxa mayrada oo iyadana laga sameeyo dirmooyin oo gogol hidde iyo dhaqan loo isticmaalo degmada gudmo biyaha soo ka mid ah degmooyinka madaxweyne siilaanyo degmanimada oo magacaabay oo haatan 10 sano jirtatay waxaan ka socon wax horumar haba yaraatee baayaha degmadan ku gadaamana waxaa ka mid ah wado xumo ma laha degmada xarun caafimaad oo dadka lagu dabiibo marka laga reebo xarunta MTH oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ma laha saldhig booliis ma laha dugsi secretaria oo ardayda dugsiga hoose marka ay dhammeeyaan waxaa loo soo wareejiyaa dugsiyada secretaria ee ku yaalla magaalada ceergabo dugsiga hoose dhexe degmadaasi ma laha macalimiin tayo leh oo soo qaadatay training teacher ama tababar macalinimo oo ardayda dugsiga hoose ka baxda ayaa xiisadaha dhigta dhinaca nadaafadeed aad ayay degmadani ugu liidataa iyadoo lagu arko goobaha lagu dalxiisana nadaafad darraad u liidataa ma laha masaajid dadka oo dhammi kuwada tukan karaan waxay leedahay hal masaajid oo qaada ugu badnaan 30 qof ma laha guri marjeed oo ay seexdaan dadka safarka ku yimaada degmadaasi aqalkii martidaa naga jumay gudaafadii waa na qabsatay haddii alla leeyahay wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hawla oo meesha laga sameeyey ma jirto waxaan u leenahay arkhayr ha ilaha idin siiye wadada ahna laga soo caawiyo kanaanu taagannahay waa waddadii hartiyini dalcaddii la oran jiray dacar dheer waddadaas aad iyo aad bay u xun tahay anigu waxaan ka mid ahay darawaliinta waddada marta waddadaas aad iyo aad baan isula liidanaa waa aragtaan waddadaas aad bay u dhib badan tahay baayaha iyo baayo kaloo tiro badan ayaa ku gadaaman degmada gudmo biyo cas 90 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada ceergabo marsal xigmaawi tv ga caalamiga goobjoog wararka iyo warbixinaha gobolka sanaag